بسم الله السلام عليكم كسود بادا مادلا بيولوجيكا كلاسكا فون فوركا كلاسكاني مادلا بيولوجيكا وحايكا كومنتاي إلا إيو طلبة جابتر جابتر كو غوهر إيو أيان بلابينا وحانا لغو مقعابا نيرفوس سيستم حدبا انت انا جابتر كبلابين وحد اكتحي there are 11 organ systems in a human body جيرك بني آدمك إلا يوحى لغيه لكرا كو يطبن سيستم ومت كستانا شخكار وقبنا يو جيرك حدبا بوغاني وحان آغا حالدين دونا سيستم يداسي شان كاميدا وحان كبران دونا nervous system, endocrine system, skeletal system, muscular system, integumentary system. شان كاميدا كو يطبن كاسي organ system ايان كو قادنينا كلاسكان فون فوركا حالكا كو وكالانا آد كو سو قالتاي كلاسكا فون تريغا يو كلاسكا فون توغا آد كو سو قالتاي حدبا nervous system حبس كستا وحاجرتو شاق غار وقبناي وان لوغا مارمي كرين حبسامي وصعودك قفك بني آدم كه جركيسا ان لوغا مارمي كرين انا غادا حبس كان كحد لينو او حبس كدرين واتك وحو انو قابل سيني هاي شاق غار حبس كدرين واتكو وحبك اسجارسينتا ee u dhaxeeyo qaybaha kala gedisan ee jirka oo dhan sida anaga isgaarsiinta aan hadda u isticmaalno taleefannada oo magaalada geeska gees dal iyo dibadba aan u xiriirno oo kale ayaa haddana anaga isgaarsiinta waxa ino jirkeena u qaabilsan hab dhiskan lagu magacaabo nervous system meel yar haday ku xanuunto waa dareemaysaa xanuunkeeda xanuunkaas waa la soo gudbinayaa waxaad urineysaa waxaad aragtaa waxaad maqashaa kulayl iyo qabow aad dareentaa waxaas dhan waxa soo gudbinayo waxa lagu magacaabaa habdhiska dareenwadka nervous system ayaa lagu magacaabaa habdhiskani wuxuu ka kooban yahay tissue khaas ah oo lagu magacaabo nerve tissue ayuu ka kooban yahay nerve tissue waxa uu ka samaysan yahay laba nooc oo cells ah oo lagu kala magacaabo neurons and neuroglia lagu magacaabo ayaa u ka samaysan yahay labadaas nooc ee celliska ee nerve tissueha ee u ka samaysan yahay waxaa lagu mid ka hore neuronku waa halbeega habdhiska dareenwadka hadii lagu dhaho sheeg unit of the nervous system habdhiska dareenwadka sheeg hadii lagu dhaho waxa dheesaa waa neuron maxaa yeelay neuronku habdhiskan aan ka hadlayno dareenwadka muxuu u qaabilsan yahay wuxuu u qaabilsan yahay inuu dhaliyo dareenka iyo inuu dareenka gudbiyo asaga ayaa u qaabilsan waa nerve impulse inuu generate kareeyo sidoo kalena uu gudbiyo oo transmit inuu ku sameeyo asaga ayaa u qaabilsan waay halka qaybtan kale aan dhahayno cellska lagu magacaabo neuroglia lagu magacaabo shaqadoodu ay tahay keliya inay support gareeyaan sidoo kalena ay protect gareeyaan inay taageeraan sidoo kalena ay difaacaan neuroniska qaybtaas waa qaybta ugu horeysa ee aan chapter-ka ku yara bilaabayno bal ila fiiri the nervous system habdhiska dareenwadka and the sense organs iyo xubnaha dareenwadka xubnaha dareenwadka waxaan aga hadli doonaa qaybta dambe ee chapter-ka laakiin qaybahan hore chapter-ka waxaan aga hadlaynaa nervous system-ka waana section-ka ugu horeeyo ayaan qaadanaynaa oo nervous system definition-ka iyo hadalkiyo kooban ayaa halkan lagu sharxayaa hadalka badan ee buugga u qoraayo ma soo wada qaadanayn muhiimadda ayaan ka qaadanaynaa inta kale anaga afka kasha sheegayno marka xifdi un nervous system-ka maxaa lagu qeexayaa definition-kiisa ayaan sheegnay nervous system-ka waxaan leenahay highly organized network of cells waaye waa cells ama unugyo si haylo oo sare loo organize gareeyey loo hagaajiyey
كواسو ديتكتس تشينجز وحي دريمايان اسبدلدا اسبدلداسي كواسو كدعي كدعايا جيركا غوديسا يي برانكي سبا كدعايو وحي كنترول ايان سيدو كاله بروسيسس حنانيلا ودوينكا اما سيابها اي وشقينايان حبنها جيركا ايغا ايا كنترولاي mental and physical activities shaqooyinka qofka uu ka qabanayo ama uu qabanayo sida physical ka ah ee muuqata sida tan hadda aniga aanayo oo kale sidoo kale mentally maskax ahaan shaqooyinka uu qabanayo sida tan hadda aniga aanayo oo kale adigana aad hayso ayaa uu controla sidoo kale maintain in la helo homeostasis in la helo homeostasis means stable internal environment in la helo ayaa laga wadaa وإن جيركا جيهيسا ونقضة ميت استيبال أه ودقن وحسلم إنو نقضة أيال لها هوميو استاسس لها مارك هوميو استاسس محاكو قيحينا واكنا هوميو استاسس مارك أن قيحينا كانو حو أها نيرفو سيستم قيح ديلو له سيد أكو قيحيليد هوميو استاسس مارك أن قيحيسو هل بسوحي عامني ساها لباري جيركا مينتين إنو هيلو استيبال انترنال انفيرمنت واكاسا انفيرمنتي environment gaaso oo qofka ee jirkiisa gudaha ah oo stable oo xasilan inuu helo ayaa homeostasis dhaawo nerve tissue aan hadda af ka sheegay waa kana hab iskaan wuxuu ka kooban yahay nooc khaas ah oo lagu magacaabo nerve tissue nerve tissue asna wuxuu ka kooban yahay laba nooc oo cells ah neurons and neuroglia lagu kala magacaabo waa kuwana it's composed of two types of cells waxa ka kooban tahay laba nooc oo cells ah كو حال دها نيورونيس ايال دها وا نيورونيس كما قاعد كلي اللو يقانو نيرفا سيلسنا والوغو مقا عابي كلا شاقو دو بحيطة حدا لابدان شاق بيسي قبتالا مكو شاقو عاكنا آد awakening unities وا عطبية دا شاقين ايو of the nervous system اي حبلسكا درين واتكا that كواسو generate so سارا and transmit good بيا نيرفا امبالس نمبالا دا اما فريمها درينكا ايي so ساران generation ay ku sameeyaan sidoo kalena transmission ay ku sameeyaan wayna soo saaraan wayna gudbiyaan waa ka sawa neuroglia waa nooca labaad ee cellska ee habiskan uu ka sameysan yahay nerve tissue isa magac kale loo yaqaan glial cells waa muxuu yaasna do not conduct nerve impulse ma gudbiyaan wax loo yaqaan nerve impulse ma gudbiyaan dareen ma gudbinayaan instead halka soo hadaba ay they support and protect nerve cells laakiin waxay support gareeyaan ama sidoo kale ay protect gareeyaan nerve cells waa hadii qeex lagu dhaho saas ayaa afartan kalmadood ku kala qeexi doonta